xubno ka tirsan komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa shir jiray deymaanta ku qabteen magaalada Burco waxay si rasmi ah u shaaciyeen in gabi ahaanba soo gabagabeeyay wajigii koobaad ee kaar qaybinta deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer wafdina ayaa sidoo kale waxa shaaca ka qaaday in si rasmi ah loo bilaabi doono wajigii labaad waana kuwan iyo ka hadlay arrimahaasi marka waxaanu soo eegnay goobii sidii kaar qaybintu uga socotay min ood weyne ilaa buhodle marka dabadeed waxaanu soo aragnay sida hawshu uga socotay iyo nabadgelyadu iyo xaaladu sida ahayd waxaanu soo aragnay ardaydii oo si fiican u shaqeynaysa aan dadkii oo la shaqeynaya kaarkii oo la qaadanayo taasi aan runtii aan komishanka hadaan nahay aad ugu farxnay markii muddadii la gaaray shanta casha ahayd ee miiga ahayd aan in ay soo xiroodeen bisha 12-keedii ay soo noqdeen kaadharkii oo ay ku soo noqdeen aan xarunta jaamacadda halkan aanu joogno waa la tirinayaa waxa la eegayaa intii la qaatay iyo in kale intii kale waxa halkan naga dambaysay imika bakhaarka jaamacadda hoolka ayay yaaliin intii muddadii dheeraadka ahayd 14 maalmood ahayd markaa saakaba buuhoodle iyo oodweyne way ka bilaabatay hawshii kaar qaybintu saakana intaan wararka aanu hayno waxa aan la soo sheegayaa in ay si fiican ay uga socoto goobihii yilay magaalada Burco oo ahaa 15 goobood shan iyo konto ka goobood shaqaalihii iyo kaararkii wixii soo haray si nabadgelyaabi xal nagu soo hoydeen waa laga tirsaday hadda imanka dib u habeyn baa lagu sameynayaa waxaa la rajaynayaa sida jadwalku sheegayo in isniinta haddii alla yidhi aroornimada todobada aroornimo goobo mucayana oo loo xadiday magaalada ah in haddii alla yidhi kaararka wixii soo haray la dhigi doono waxaan u qaybinay laba qaybood baan u qaybinay qaybi intii magaalada Tileba ahayd qaybina waa qaybihii kasoo xorooday dabadaha degmada Burco kasoo xorooday marka degmada Burco dabadaheeda ama tuulooyinkii dabadaha ee magaalada ka baxsanaa iyaga goob baan isugu wada keenay waxaan isugu wada geynay dhammaantood oo kaararkoodii la dhigayaa dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa la dhigayaa halka kadinka marka la yimaado waxaan arki doonaa inta tiim loo qaybiyey iyo tiim walba inta goobood ama inta tuulo ay adeegeedu u yaalo ayaa halka haddii la yidhi laga heli doonaa wacyigelintana waa gelin doonaa websaytada insha Allah iyo warbaahintana waa gelin doonaa geesta kale waxa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlay afka saddexda xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana yiraahdeen waxaan ku baraarujinayaa dadka in haddii shantii maalmood ee hore ay awood u waayeen ama laga khalkhaliyay ama culays laga saaray in ay fursada dambe 14 maalmood ay u soo doontaan goobii loogu talagalay waxaan ku baraarujinayaa inta hadhay si fiican loo qaato ilaa wararka imikana soo gaaraya waxa weeye in kaadharkii gobolka Togdheer si aad u dadaal badan dadku ay u qaateen inta hadhayna aanu shacal lahay in hawl weyn la iska saaro oo la soo doonto oo la qaato wajigii koowaad kaar qaadashadu inoo soo gabagababay oo xalay buu inoo soo gabagababay lixdii galabnimo wajigii labaad ayaa bilaabmay xisbiyada qaranku waxay ka mid yihiin cidda ka qayb qaadanaysa wacyigelinta waxay ka mid yihiin cidda ka qayb qaadanaysa hirgelinta mashruucan xisbigu sidiisu calaamad u yahay marka uma baahna inaynu isku riixriixno sida aynu mashruuca uga midhadhalin lahayn taymaka socota iyo gobollada aynu ku sii soconnaba ayay u mudan inaynu u wada guntano waa Khalid Bakayle Fogaanada Goxorta Star TV Burco.